Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamare ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Galmudug waxa ay ka daafurtay kulan loogu hadlayay ka qayb galka doorashooyinka iyo sinnaanta jinsiga. Kulanka oo intiisa badan ay ka qayb galeen qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda iyo haweenka qaybaheeda kala duwan ayaa lagu lafaguray sidii dadka lixaadkooda dhammaystirneen ay u heli lahaadeen matalaad sax ah. Qaar ka mid ah xubnaha ka qaybgalay kulanka ayaa dhammaan xubnaha dowladda, gaar ahaan madaxda dalka, kula dardaarmay inay xoojiyaan siinta matalaadda dadka aan awoodin. Saabsan qoondada kaliya ma aha, laakiin jinsiga oo gabar iyo wiil curiyaan, dadka minority-ga kulli isku dar, qof walba inuu xaqi uu lahaay oo ka hela, hadday tahay shaqo, hadday tahay programyaal iyo mataqaana, hadday tahay doorasho. Marka haddii hal dhinac loo bato, jinsigii ma noqonayo mataqaanaa balance. Marka gender markii la dhaho waa wiil iyo gabar, waa oday iyo mataqaanaa eedo. Marka xaqa koowaad in dadka si xaq ah looga mataqaanaa sameeyo, sida meelaha shaqooyinka, doorashadoo kaleete, aqal hoose aqal kore kaliya ma ahan, doorashooyin badan oo yaryaraa jiro, golaha deegaanka soo socdo, golahaas deegaanka oo kale ee dhallinyaro ka soo qayb galaan, inay haweenka soo qayb galaan waa qasab. Doorashada soo socotoo kaleeta, inay dadka ergada dhallinyaro iyo haween lagu soo daro waa qasab. Marka jinsiga markii la dhahaayo, micnaheeda maahan inaa haweenka keliya ah, laakiin dadka curyaamiinta oo kaleeta inaa si xaq ah loo fiiriyo, dadka minority-ga oo kaleeta si xaq ah loo fiiriyo, shaqooyinka, doorashada, kuraasta, wax walba. Marka traininga noocaan insha allahu waxaa aada u sii tafatiri doono shaqaalaha wasaaradda haweenka. Aniga qodobka iga aadan waxay ahayd in mataqaanaa maanta halkan aan idinku soo dhaweeyo, aada idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynaa wada shaqayn suka inaan qabsanno, haddaan nahay wasaaraddii haweenka, dhallinyaradii, dadkii mataqaanaa deganaa reer Galmudug. Isgiriin Cusman Cabdisaq Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.